xogayihii gobolka awdal ee xisbiga mucaaradkee wadani yuusuf cabdicali iyo siyaasiin ka tirsanaa xisbigaasi ayaa maanta mar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada boorama waxa ay ka huleeleen xisbigii ay hore uga tirsanaayeen ee wadani siyaasiyiintana ayaa waxay sheegeen in sababo jira awgood ay xisbigaasi uga baxeen iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka warramayana waxay yidhaahdeen ujeedkiisuna ahaa inaan iclaaminno inaan gebi ahaanba bannaynay xubinnimadii iyo xilkii aan gobolkan ka haynay xisbiga wadani kadib markii aan u qaadi weynay masayrka ummadda aanu rabnay inaan ugu masalno xisbiga wadani gaar ahaan xogayaha gobolka awdal oo aan ka mid ahaa dhowaan xubnihii loo magacaabay sidaa darteed waxaan qirayaa oo aan caddaynayaa inaan gebi ahaanba banneeyey xilka xogayaha gobolka fulinta kadib markii xafiiskii uu noqday warqad jeeb ku jirta oo cid gaarihii ku shaqaynayso oo aanan la waafajinin sharcigii xisbinimo qaran ee loo siiyey shahaadada ama liisanka xisbiga sidaa darteed waxaan caddaynayaa anigoo mataqaanaayey u shaqayn doona ummaddayda iyo dadkayga iyo mataqaanaayey tashigoodana ku shaqayn doona anigoo cumar muuse cilmi kana mid aha xisbiga wadani kana mid ahaa raggii soo aasaasay muddada dheer ee lixda sanood meenta ka soo wareegtay intaasoo dhanna ka soo tirsanaa horena u ahaa xogayihii gobolka sidoo kalena ka mid ah xubin golaha dhexa oo xisbiga wadaniya waxaan maanta caddaynayaa inaan xubinnimadaydii iyo ka mid ahaashayga xisbiga wadaniba aan dibadda ka ahay sababo la xidha awgeed cadaladdarro ka timid xisbiga taasi oo ah in xisbigii isku beddelay halkaan ka sugaynay inuu xisbi qaran noqdo oo ummadda u dhexeo xisbi cid keliya ay maamusho oo xafiisyadii dowladda lagu shaqayn waayo xafiisyadaasoo nagu talagalnay xafiis ay leedahay xisbiga wadani imkana guryo lagu shaqeeyo iyo masayrkii ummaddii aan matelaynay oo marnaba aan ku qanci weynay dhowr jeerna aan kala hadalnay musharaxa madaxweynaha oona soo bandhignay isaguna nagu qancin waayey inuu ummaddayadii qancin karo taasi oo nagu noqotay annagana dhabaljab waxaan caddaynaynaa inaan maanta dhammaan dibadda ka joogno xisbigiina aan ka baxnay sidaasina aan kaga baxnay xilalkii aan haynay iyo xubinnimadaydii iyo kamayahaashaygii inteediiba dibadda ayaan ka joogsanay ta kale dee xaaladda imiga sida u socoto ma qurux badna taana waxaa geenaya qaar ka mid a hogaanada xisbiga oo iyagu nidaam dalab leh ku shaqaynaya taasaa keenaysa waxaad arkaysaa dad isku hayba oo meel xisbiga ka baxeen leeyahay dadka ama waa la xumaynayaayo waa laga saaraya xisbigii xisbigan miyaan cudu baahnayn miyaanu u baahnayn dadka waa reerkaan ahay anigaa laakiin waxaan u baahanahay dadka kale si bulshadu ay isku dhex gasho inay soo jiito ma aha in dadka tribal part lagu sameeyo ma aha waxaana weeye kulley wadatashi baanu samayn doonaa inkastoo anigu aan iclaamiyey inaan hore kulmiyo u galay waanse maaragtay kulley waxaan jeclahay inaa xisaabta qaranka dee siyaasiyiintu had iyo jeer ma joogsaan asxaabta qaranka ay qayb ka qaadan doonaan unbaan waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee star magaalada boorama